taas haddana iyadoo jirto ayaa haddana blue makeup muuqaal isla duubeynba. Blue makeup iyo ayada ayaa xiriir dhex marabo. Ayada ma dhaha mase isaga dhaha. Blue makeupna waa wiil gabar iska dhiga, ayadana waa gabar wiil iska dhigta. Marka gisjanj waa la is dhaafsaday. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على قالي كو حدن جنل كي سكي هونس اوفيشيال وحاي دلنا يا كو سوري بعد مو قال كلا دي انا وعشب تافورين كم لايك او سبسكرايب سار سي اد نقرس عفيد سبسكرايب كو كاسا عيدا يا ان مو قال دينا جوك تدا اه دعدو ينكينا دي عالد فلوغ يدين رياكشن كينا ايو لما هم مو قال دو قيمة على هل كان اكوسو قد بيو ان اد سي جوك تا اولا سعوتيد سيدو كلا مو قال كلا لايك سار سي عود سي اه بكوس لايك دو حينيك سعيدا سا ان مو قال كو داد اديات وتربدن وقارو سيبال بل اتدو هو سعود تام بكا سبسكرايب اسك سار موقع كان لايك سار ادي ادو ماسنتين وايا هاي سيدو موقع كان سار اكو سار اكتين با هما دو موقع كلا موقع ادي ادو اولا يابلي ان هدابو او غرين با ادي ان اوغين وحاجر تو جبر ان سكالك تويل مركا ور جبر ايهان جر تو يكون دالتي ايدو جبر اللي جرن جر حتى كدب اي ويل اسكو بدشي جودي ايا وحل عركة حال سنة كدبو ايادي او عام بو جبر ويكين بو وعادو كو انكر كرتو كو لي كرتو لاني جبر ميهي waa igana saamul aadi ku inkir kartaa xataa qofkii qiimeeyay xataa misdhahaayo qofkan baa gabar soo ahaan jiray hadaba gabadhaas ee qaabkii ay wiilkiis qaaday wax dhan waa sharaxay oo muqaalkan muqaal gooray ayaa ku sheegay hadii aan ku celiyeynay gabadhaas qalin ay gashay si ay wiilkiiskaaga dhigto waxa ay beeratay amba loo abuuray ee hubinta taranka ragga kala talo sameeyay adi qalin la gashay qalinkan wuu jiraa oo wadamadaas yar waa lagu sameeyaa nolol waxta lagu sameeyaa marka adiga qarash bay isgelisay sidii wiils kaaga dhigilaad hadaba way ku guuleysatay astaamihii dumarka dhan waa laga baabiyay wiil ayaa laga dhigay hadaba taas anagoo la yaabano dheen waxa gabadha wiil maxay u noqotay ayaa hadana arin kale la yaab la soo baxday bo taas oo ku tusinayso astaamo badan ayaa soo baxay oo la yaab leh because markii wiil iska dhigtay dadka way ka hareeray way ka aamuseen bo laakiin waxa ay cadeysatay in ay tahay dadkan ma garanaysa aan wanaagsanayn oo qarinsiinta ah ayaa qiraatay because calankooda ayaa video kasto soo saaraysa taas haddana iyadoo jirto ayaa haddana blue makeup muuqaal isla duubeynba blue makeup iyo ayada ayaa xiriir dhex marabo ayada ma dhaha mase isaga dhaha blue makeupna waa wiil gabar iska dhiga ayadana waa gabar wiil iska dhigta marka gisjanj waa la is dhaafsaday hadaba muuqaalkooda ayaa daawan doona muuqaal isla soo duubeynaya jiro muuqaalka tiro badan isla soo duubeyn dadka caadi baa xiriiraha ku dhexeeya hadaba marka gabadha sababta wiil iskaaga dhigtay dadkaasi ahayd blue makeup waa garanay tan noocaas miyeed because blue makeup lagu ogyahay waa casiya balse qofta waxa la leeyahay just wiil iska dhigtay fafan iyo ka tahay waxyaabo kale ka tahay ayaa la dhahay balse saas ma ahane waa dadkan blue makeup uu yahay kale to waayo laa ilaaha illa allah ugu horeba muuqaalka blue makeup iyo wiilba qofta wiilka iska dhigtay ayaa wada daawad doona hadda aqligaaga miisaan maskaxdaada isticmaal qoftan ayaa gabar soo ahaan jirtay aqligaaga mala dhacaysaa blue makeupne wiil ayuu soo ahaan jiray ma aqbalaysaa labadooda ma la aqbalayo okay muuqaal kala jiro taas oo ku cadeynayso in qofkan uu yahay dadkaas oo aan sheegay qacda ah kula is fahmi kartiin uu yahay because okay muuqaalka daawana marka horto inta degdegin kor akram ee la baxdo waa yahay hadaba calanka soomaaliya iska dhaaf calan kale to meesha suran yaa garanay qofka garanayso garanaysa qofka aan garanayn ana u sheegayo calankaas waa calanka isticmaalaan dadka qacda ah ama qaniisiinta isticmaalaan waay marka maalinta dhahay qoftan sababta iskaaga dhigtay wiil waa dadkaas nuuca nuucaasi waa diideysin waa caynaysin hadaba waa ujeedaa cadeynta calankaas yaa iskal isweydii adaa xataa calankaas yaa iskal dadka nuucaasi iskal maxay u isticmaalaysaa marka sababta wiil iskaaga dhigtay waa saas waxaan idinlayaa dhammaantiin ku mashquulka khayrka qorshadaama baa jira oo hadda maaba khayr gacanta ku haya marka ku mashquulka khayrka waa noo tilmaami saabe adiga hadda khayr miyaa gacanta kula jirtaa halka la mashquulayaan isku mashquulayaan
ay fiiri calanka sa iska leh marka waxyaabo badan ku wacdeeyneysaa. Laakiin walaal hadii la fiiriyo muu ekow qoftaan gabar ay soo ahaan jirtay qof aan ogeyn lama marsii karo qofkii la marsii karo oo hadda uu og yahay balse qofkii aan ogeyn walaal ma aqbalayso waayahay waa daawateen muuqaalka aniga marar ayaa sheegay arintan oo aan ka hadlay kadib way soo baxday inta badan waxaan halkaan ku soo boostay gareeyo ama muuqaalada halkaan oo fadhi aan soo duubo dhamaantood waa muuqaal sax ah inkastoo dadka qaar ay dhaliyeen iyo ay kala kulmo balse muuqaal halkaan ku soo gudbi oo been noqdo ma jiro hadaba gabadhan ee wiilka iska dhigtay markii arinteeda ay cusbeed ee niyu ahayd qofkii ugu horeeyay ka hadlay aniga ayuu ahaa waxaana dhahay iga qoray gabadhan sababta wiil iska dhigtay waa dadkan qacda ah ama qaniisiinta ah waa yaa dhahay waligu beeni waxa la gabadhii qaniis u noqonaysaan waa gabadha xayn laflagaadin ee jaasti uu kaftamaysa okay soo bixi doonta haade hadaw tiktok ee tag akram amora ugu qoran fiiri astaami calankoodi wax walba ku sawiran ayda xataa ku qarinayso adana blue make abu muqaal la soo sameeyay marka sababta ay qalin u gashay ay u beeratay waxa rag ay leeyihiin kale u sameysatay wax kale maaha waa dadka noocaasi oo kale taa marka aan post halkaan ku soo qoray been ma noqdo marka waa isagii oo gabadh ahaan jiray iyo blue make up oo wiil ahaan jirtay ayaa muqaal soo duwaa this good sam iska laayaan talo I don't know miska ma aha wax iska laayaan miska sidoo blue make up madax weyn iyo mido sida ayadoo kale to madax yar iska laayaan si la taa marka muqaalka soo duwaa commentiga akhriya qosiga ayaa lamaaday mid wax buudhaay mid wax buudhaay mid waxa war muwaalintii idinka wax iska dhaleysiin laba qof oo kisjin samaysaa tiire si loo jafay qosiga ka dhamaaray marka guys ayaa ku meesha dawashada muuqaalkan jimcaha wanaagsa markale jimcaha inoo tahay inkana in jimcaha inta aya filaya aad aad ma sidii waxna barna muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabna nuxsalaam